dowladda sweden ayaa shaaca ka qaaday inay dalkeeda kasoo mustaafurinayso dad badanoo ay soomaali ku jirto kuwaasoo ku nool dalkeeda islamarkaana ah dadkan haysan sharciga dhalashada ee dalkaasi anba loo diiday kadib markii ay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa wasiirka gargaarka iyo wasiirka socdaalka ee dalka swiden ayaa si wadajira u sheegay in haddiiy dowladahaasi dadkooda ku nool yihiin swedhen oo soomaaliya ay ku jirto ay kala shaqeyn waayaan sidii dalalkooda loogu soo celin lahaa dadkaasi ay iyaduna qaadayso go-aan ah inay ka jarto gargaarka bidaanatinimo ee ay siiso taasoo loo fasirti hanjabaade wasiiradan ayaa sheegay in dhaqaalaha dalalkaasi la siinaayo loo wareejin doono dhanka socdaalka ayna gargaarka u labolaabayaan hadba dalkii kala shaqeeya in dadkiisa uu soo ceshto iyagoo xusay in dhibaato weyn ay sweden ku hayso dadka muhaajiriinta ah gargaarka a sweden bixiso ayaan si toos ah loo siin dowladaha ay ugu deeqdo balse waxaay sii dhexmarisa haay-adoyo jalayaal caalami ah oo aan dowli ahayn waxaana dalalkaasi ay sweden siiso gargaarka ka mid ah soomaaliya bishi maareg wasiirka gargaarka iyo wasiirka socdaalka sweden ayaa warqad udiray dowlada soomaaliya warqadu s v t aragtay ayaa waxyaabaha ku qorna waxaa kamid ahaa in la xoojiyo iskaashiga ku saabsan dadka laga celinayoy swiden oo muddo dheer ka mid ahayd dalalka deeqaha ugu badan siiya soomaaliya haddii taa la waayana ay dib u-eegas ku samaynayso gargaarka wasiirka ayaa dad kale celinaaya ku tilmaamay kuwaaan xaq u lahayn inay joogaan swiden balse sababo kala gedisan dartood aan dib ugu noqon dalalkooda ilaa iyo hadda hadda wixii ka dambeeyana ay dowladdu arrintaasi ka shaqaynayso wasiiradan ayaa intaasi ku daray hadalkooda in swiden ay baddashay siyaasadeedii gargaarka islamarkaana gargaarka ay bixiyaan ay ku xidhayaan shuruud ah in dowladaha qaata aqbalaan in dadkooda loo soo celiyo qaar ka mid a dhinacyada qaata kaalmada swiden ee loogu talagalay soomaaliya ayaa tallaabadan dowladda swedhen ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn dalka swiden ayaa waxaa ku nool kumanaan soomaaliyeed kuwaasoo qaar ka mid a sharciyadii loo diiday amba lagala noqda inta ay sameeyeen falal dowladda swidhen qalad ku ah caamir cabdirashiid cabdilaahi camribaash wararkaabshla jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlingmis haddaba maxmed <muchemil> soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban